Waraaqada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Hassan Oosheeg Maxamuudiyo Sigeeka ku qayb gala doona afaftagowka markab dagaal oo yeelatay dawladda Turkiga oo hakiiriday dekedda beledka Muqdisho caasimadda Soomaaliya kaas oo uu sadhig anagada doona maraakiibta dawladda Turkiga ilaali doona heebo Soomaaliya markabkan oo uu saarayeen diyaaradda dagaal ee sanad eedan iyo uu hormarin maraakiibta dawladda Turkiga ee heebo Soomaaliya sidoo wiin ugu qayb qaado doonaan ilaali hawsho iyo hasaarowga qeyraadka badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shidaalka ka jira iyo qayb shalgadiisina qeyraadka gudo wararka raadiyo media ayaa helay ayaa sheegay in mas'uuliyiinta kale ee munaasabadan ku qayb gala doona ee faaftigowka markabkan ah iyo sukuumada ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Hamse Cabdi Barre wasiir ka tirsan dawladda federaalka helbaana iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya markabkan hakiiriday dekedda beledka Muqdisho iyo sanadka in kureeytan ee heliiskii dawladda federaalka Soomaaliya waraan sanadkan la galay dawladda Turkiga ee ku eedan in amniga badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya galantay la galay dawladda Turkiga taas oo iyo dawladda Soomaaliya qaadi kureed markii maamulka Soomaaliland bil January sanadkan 2004 uu heliis la galay dawladda federaalka Itoobiya taas oo iyo qeyxasi in qayb kumada badda Soomaaliya iyo dawladda Itoobiya qaadato doonta dawladda federaalka Soomaaliya waa arintaas weyn ku dhirftiyo guutaanba amniga badda Soomaaliya garantin giriidi dawladda Turkiga Muqdisho Ankara wali iyo ka heliyeena in heebo Soomaaliya iyo meeli fadaayan iyo ku mara koran maraakiibta dagaal ee dawladda Turkiga iyo ona salaamida dawladda Turkiga maalmo kor iyo sheegdi in ay balaawo doonta baarawka shidaalka Soomaaliya ee badda iyo hansaarta 2025 arantan wari iyo qayb ka ah heliis hore dawladda federaalka Soomaaliya aan la galay dawladda Turkiga ee ku eedan khayraadka badda Soomaaliya waana qayb sidoo kana iyo qayb guud oo dawladda Turkigana qayb qaadato doonta dawladda federaalka Soomaaliyana iyana qaybti qaadato doonta talaabadan iyo dawladda federaalka Soomaaliya qaadi ee ku eedan heebo jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in si rasmi ah loo gureeji dawladda Turkiga wali si weyn aan dhawaahay aan hukoomada siyaasiinta Soomaaliyeed meel qaarna iyo sheegay in wali sid in idaayna heliiska qaar baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo hor meel mariyeen heliiska dawladda federaalka Soomaaliya ee Turkiga ku eedanayay in amniga badda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya garantii lan gali dawladda Turkiga markabkan dagaal ee hadda geeka afaftiga doon ee dawladda Turkiga iyo lata ee rooga dekedda beledka Muqdisho wali uu seeyaa markabkan ka weyn maraakiibta dagaal ee heebo Soomaaliya haggala doona maalmaha dareeran uu soo ona markabka Elentis uu soo leeyin sada iyo arlaadi media ogaatay meel uu ka degan diyaarado dagaalka islaamada hub shalgadiisna iyo saarayeen eedama fara badan yala sheegay inuu la dareeran markabkan dagaal ee dawladda Turkiga iyo lata munaasabadan walaalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu sababtay doona wali dawladda Turkiga ku qayb galay safiirsha Soomaaliya saraakiil ka tirsan Turksom iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada badda ee jamhuuriyadda Turkiga taanas oo iyona goobro nagada doona afaftigowka markabkan dagaal ee uu soo hoggaami doona maraakiibta kale ee dawladda Turkiga la tukul gala doona heebo jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya walaalka kordhi umuro la xiriiran heliiskan ee afaftigowka markabkan dagaal ee dawladda Turkiga la ta ee hata suran dekedda beledka Muqdisho arlaadi media si toos ah kula dareere doonta oo istimo san la kulanbay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.